markii qolkeeda soo gashay cabdina uu intay jikada soo galay uu damcay inuu sigaar ka shito ayaa maryan inta gacanta qabsatay si muusanow ku jira waxay u tiri cabdi imaqal calooshaydana arag ballanteeniina xusuuso maanta ama waan dhimanayaa ama waadi badbaadinaysaa cabdi intuu qaboobay oo ku sigtay inuuba suuxo buu gacanteedii iska qabtay hadba dhan buu eegay oo in xaaskiisa maqlaya mooday yaa ogeysiiya war mooge isagu damac inuu iska furfuro ha yeeshee wuu awoodi waayey taa aad iyo aad buu u yaxyaxay si uu waxyeelana heli waa afkii baa labadaan noqday indhihiina wayba jallaadmeen intuu hoos ula faqay buu yidhi inaan ilaahay ku ceebayn iga aamus anaa ballan kuu qaadaya inaan si un ku odhan doone maryan hadal waxay ka tidhi horaad ii sirtay maantase ima sasabi karaysid inaad isirtid iska badaayo haddaba ii sheeg sidaad waxyeeli lahayd haddii kale kuma sii daydayo waanan qaylinayaa ilaa cirka iyo dhulku isqabsadaan maryan markay hadalladaa lahayd ilmada ka daadanaysay dad way u qubayn karaysay hadalkana siday u lahayd wuxuu ahaa gariir iyo tufid afadii baa daahsatay cabdi oo inta soo baxday iyadoo dhuukinaysa waxay ku soo laabatay cabdi oo maryan garbaha haya iyo maryan oo iyana ku maran qofba meesha bugtaa isagay balbashaaye iyadii waxay si toosa u macnaysatay in lays dhundhunkanayay ilan iyada waxa haya waa masayr iyo ninkaba lagaa qaadiya cabdi iyadu waa ka sii jeedaa maryanna iyadoo ku soo jeeda ayaa isagu ka qarinayaa gadaal bay inta kaga timid kuna soo booday qoob iyo qaylo isku soo dartay jikada dhexdeedii ayaa qayladu dalluuntay maryan baa iyana awal waooyeysaye sii salkacday dhankeedana qabatay qayladii cabdi intay ka firirtay kana qoyday buuba garan la'aa si alla si uu waxyeelo afadiisii xaadsan buu damcay qabo gacmahay dhabarka isaga kaga tubaysay buu qabo maagay markaasay ileen waa qof dagaalsane inta ka soo farabaxsatay maryan weerartay kol dhowr feer iyo xagasho maryan ay ku tageen buu qabtay xaadsan aad bay isugu dayday inay ka farabaxsato mana joogsan oo intay itaal lahayd bay ku mitidaysay inay ka farabaxsato oo dagaalka waddo intii uu hayay waxaa isaga ku soconayay qandhuufo xagasho qaniiyo hooska haraatin jiliblaab aad bay u kaylamaysay faraha ayuuna kaga gubtay qaylada ka soo burqanaysana wax kalayba ahayd cabdi waxba waxba uga darnaaye tan isaga balaayada ku noqotay waxay ahayd tan maryan meesha la soo taagneyd iyadoo meel agtooda ah oo hin la taagneyd dharkusheegay qabtayna inta laga rifay calooshiibaa bannaanka tiil hadba hoos buu u eegayey markaasuu sii naxayay iyadoo sidii laysu haysaysto habartii iyo odaygii lagdamayaan maryanna iyadoo gol qaawan agtooda oo hin murugale la taagan tahay mise waa ilmihii oo didayo shaqadii loo diray ka soo wada dhalaalay ubadkii intay aad u yaabeen bay indhaha uun taagayeen garta sida sheekada u dhacaysay waxbase kama qaban karayn oo waa looga ilka waaweynaa haddayba samaagaan cid baan ka dhagaysanayn naa bal aamus oo wax xubso intaadan dharkaaga ka cararin bal ina keen aan qolkeenna tagne cabdi baa isagoo xaadsan u sii jiidaya qolkii ay seexan jireen hadalladaa lahaa ballan waxaan ku qaaday in aniga iyo adeegtadan rifrifka badan aan gurigana lagu wada qabi ku raaci maayay isiidda xaadsan oo ka soo taagan inay raacdabaa tiri waxay uga googo'nayd inay iridda ka baxdo duddo cabdi markuu arkay inay soo taagan tahay si loo sasabana tagan tahay buu dhan kale arrintii uga wareegay laba feer iyo dhowr arbaaxo isguduba ayuu kaga soo qaaday halkaasoo inta isku guda dhacday haddiiba hadalkii daysay waan ku baryaynaa markaas baad afka noo sii taagaysaa sidaa kuma dayne wuxuu ku waalay cabsigelin iyo inuu meel xille kaga soo hari doono aad bay inta u baqday indhahana taagtay shib bay tiri oo inta sariirtii isku kaduuday sidii biiq la qabtay dhegta raaricisay waxay u muuqatay qof inta laga guulaystay gegi cidla ah cirsila'aan la balanbalaya
xasan oo jugo culus qabta haddana uga daba tegey sidaa kuma dayne wuxuu ku waalay cabsigelin iyo inuu maal xille kaga soo hari doono aad bay inta u baqday indhahana taagtay shib bay tiri oo inta sariirtii isku kaduuday sidii biiq la qabtay dhegtar haaricisay waxay u muuqatay qof inta laga guulaystay gegi cidla ah ciirsila'aan la ballanbalaya cabdi markuu arkay inay isdhiibtay buu haddana dhanka kale u rogay arrintii xaasan buu inta soo qabsaday oo ku soo dhowaaday wuxuu ku yidhi maqal xaadsan anigu runtan kuu sheegayaa wanaageennana waan ka talinayaaye waa igu wallaahi horta anoo dhaar kuu maraya runtii waatana ila arag si walaaltinimo ahna iila lafagur waxaa jirtay in waagii aad maqnayd aan habeen fara xumeeyey yartan dabadeedna ay sida muuqata halkaa ka qaaday weligay habeenkaa ma ahee kitaab baan ka marayaa laga soo bilaaba habeenkaa qulub iyo murugay igu haysay oo weligayba waan ka feejignaa una tooghayay inay qaadiya in kale ayaantii dhoweyd ee aan soo laabtay baan horay ka arkay inay xaamilo tahay maalintii dhoweyd markaad i weydiinaysay anoo ogsoon oo beerku i xanuunayo ayaan haddana ka maquuranayay hadda markaadna soo weerartay iyadaa meesha igu qabsatay oo ilahayd si un ii gal maadaama aad sidaa ii gashay adna waxaad mooday inaan baashiyeynayo taasi aniga iyo iyada caadi noo tahay si kastaba arrintu ahaatee runtii oon loo laabanayn iyadoo sidaas ah dilistii aan ku dilay ee aan danta kalahaana kaa xaalmarin doono isla maantaba bal adaan ku soo hordhigaye inoo taliyo reerkii meel inoogu fur taladaadanayay noqon mid ina dumisee ku dadaal inaad wax dhistid oodan marnaba aqalkan dhibaato u geysan waxay ila tahay aqalkan markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waa labadeenna iyo ilmaheenna maryan iyadu waa ka dibadda yeeyan tuhmad caadifad iyo cara ku qaadine ka baaraan deg anna diyaar waxaan u ahay inaan kula garab qabto intii itaalkay ah aanan kugu hagran hawsha xaadsan laga soo bilaabo markii la weeraray ilaa iyo marka la joogo way walaacsanayd oo hadba waxbaa istusayay waxay kala heli weysay siday wax yeeli lahayd iyo meeshay wax marin lahaydba hadba dhan baa taladu iska tusaysay mar waa tii la dilay oo oohin iyo amakaag ayaan meeshaba ka sugayn baa haystay mar kale inta loo qaboojiyey baa dhanka kale laga tusay waxay walaacdo hadba dhan eegtaba waxay u daysatay inkastoy si aada u ciil qabtay inay siduu doonayo yeesho xaqiiqdii iyo wixii feer iyo haraati ku dhacayna duudsido si qosol gariir ahoo oohin dhabaahi ku jirto bay u hadashoo tiri anigu waan dil lahay talo caqligal ahna waad ii soo jeedisay ma ahi mid sidaadoo kale nacas ahe waxbaan kala garanayaa adigu waad ku ciyaartay magaceennii sharafteennii iyo jiritaankeenniba ha yeeshee anaan taas sidaad adigu u qorshaysay kuula qabanayne kaa qabanaya waxaan dantooda iyo dadnimadooda dhowrayaa kuwa eebba inaga wada beeraye maanta u baahan daryeel haddaan u qaadaa dhigo sidaad adigu u qaadaa dhigtay waxaa muuqata inayan dan u lahayn kuwaan u danay isleeyahay hadda iyo dan adoo horay inoo duugay haddana aniga dilis iigu daray waxaan haddana kugu raacayaa talada ah aan isdaryeello haddayba kaa dhab tahay bal soo daa waxaad ka leedahay taas cabdi oo wax kala filayey baa hadalkan qaadan waayey farxad buu la dilaaci gaaray si uu yeelo meel uu hadalka ka bilaabo iyo wuxuu yidhaahdo ayuu garan waayey iyadoo weli sidii la yahay baa curadkoodii oo ilmaha kale wakiil u ahay ku soo garaacay oo yidhi maye waa la baahan yahaye maxaa qadana loo siin waayey mise waan iska qadaynaynaa odaygii baa yidhi war maye ka soo wada rida waynu wada qadaynaynaaye inankii baa dib u laabtay intaa markuu dhegta ku ritay oo inta maryano iyana meel duuduuban u tegay ku yidhi naa ka soo rid qadada kuna soo dhaqso maanta calooshaabana dhex taale maryan baa dhibsatay ereyga wiilku yidhiye naa intay hoos u hiibtay bay tidhi waa gartaa oo xaq baad u yeelatay inaan naa ay tidhaahdo maxaa yeelay aabbahaabaa ay naagaystay cabdi iyo xaadsan waxay u daysteen talada inay qaadaa dhigaan kadib markay qadeeyaan qadadii baa la isugu yimid iyadoo bulaankii iyo buuqii hadaayay dhacayay dhan ka soo damay dhanka kalese si xun u hulaaqayay
maryan oo fallaaraha oogadeeda haystaa timaheeda ka badnaayeen baa qadadii si cagajiida u soo daadisay. Qadadiibaa aamusnaan inta lagu cunay, haddiiba la wada hurdo tegey. Maryan bay ahayd qofka alla ka weelay guridda, dhiqidda iyo meelaynta weelka. Inta ay iska dabalaabanaysay may aamusnayne, hadba garba saartay ilmada isaga tiraysay, aragtay in la isyahay iyaduna shisheeye tahay. labadii isu dhaxay intay qolkoodii hoosta ka soo xirteen bay talo u fariisteen. Xaadsan oo si walba uga heshay hadalkiisa dambe talo ku soo wareejiska ah baa tiri, waa in Maryan maantaba tagtaa ayan sidaba gurigan u joogin. Maryan waa inay hadda guriga ii dhaaftaa, anigu meeshaan adeegta ka heli lahaa, aniga ii jirtaay. Oo hadda ma waxaad leedahay aan saldhigeeda maantaba u laabno? Cabdi baa yidhi. Sidee baad u hadlaysaa? Soo adigii talada iga adeejiyey, maxaad haddana iiga daba hadlaysaa? Xaadsan oo markaas balaayo iska dhigaysaa, tiri Cabdi. Sidii isagoo maxkamadii ku xukuntay inuu hadalkeeda yeelo, ilaan dambaada yeelsiinaysay buu yidhi. Waayahay, waan yeelay taladaada. Midda kale, miyaanay ku habboonayn inaan lacag siino oo ugu yaraan bal si un u nabadgeliyeyno? Waa inaan ogaannaa inay xaq inagu leedahay. Imise sane inoo shaqaynaysay, iyadoo weliba dulmanaydo aynan siday u shaqaynaysay wax u siin jirin, balse haddaad adigu ku talisay taladaada lama jebin karee, wax farsameeyo, anigu waan ka dhuumanayaaye sidaad wax yeeli karaysid yaal. Xaadsan aragtay inay gacanta ku hayso Cabdi intay isi sii balaayeysay bay tiri, waa sidaas adigu kol dhowba iridda ka sii bood, ana runtaan u sheegayaa iyo inay guriga ii dhaafto. Cabaar Cabdi markuu jiifayna si dhuumasho ah buu u baxay, dhabuhu laba ka sii dhigay. Maryan waxba may ogeyn sida loo qiyaameynayana, war iyo wacaal toona uma ahayne. Salligiibaas bay dul rafanaysay iyadoo calooshu diingaaxa dhigtay, jiifka meeshana qaban la'ayd. Ilaa waa salli shamiita yaalo aan wax saarani jirin. Ma dhacday ahayd ayaamihii dambe uurku ku soo saa'iday inay dhinaca dhulka dhigto, oo qaabkay u samaysnayd baan aqbalayn jiifka meesha ama goobtay guriga ka deganayd. Xaadsan mar alla markay hubsatay in Cabdi baxay meelahana ka dheeraaday, bay ileen awalba suulkay ku taagnayde soo baxday, oo Maryan oo sideedii ah intay u timid indhahana ka soo gashay waxay tiri, naa imaqal aadna dhig ugu yeelo oo yuu ku dhaafin hadalkan ku leeyahay. Maanta saacaddan la joogaa kuugu dambaysa, joogista gurigani waa inaad xamaantaada ka urursataa, dhaqsoo ka kac fadhiga, sidaasaan dhuunta kaaga jirayaa kuuna daba taagnaanayaa ilaa aan kaa saaro cagahaagana aan dibadda ku ogaanayo, si aan ceebtaada iridda uga soo xirto mar un. Maryan baa gabal cusubi u dumay, dhowr ama cutubyo cirra ah ayaa isku mar isla goobtii uga soo yaacay. Way caddaatay oo haddana guduudatay, si Allah si ay wax yeeshay garan weysay. Kicid iyo kabixid baa laga sugayee. Intay sii barraaqsatay bay dhafoorada qabsatay, iyadoo wax hadal ahayna ka iman la'aa. Xaadsan goofareegii iyo xaarxaaristeedii hadba dhan bay iska taagaysay, wayna dhurumaysay. Haddaad sugu lahayd alla qabaygii beenta kuu sheegayna, isna dhoof oo waddankaba ka teg, isagoo sidaadoo kale ceeb la salaglaynaya. Isba dhoofi adna dhoof oo isaga dheerow, meeshan aad ku ceebaysan tahay lagaa yaqaan. Xaadsan waa caddaan waxay sidaa ugu hadlaysay. Waxay doonaysay inay Maryan inta dirto weliba dhoofiso ay dhulkan ama magaaladan ka dheeraato. Waa diradiriya maag. Maryan oo siday u kici jirtay u kacaysa baa tiri,
عسر ويا قلبت وهبين عرفكي قد عرسوا عوانايو أن أنا عكون هذه وعذ الرابط إيجيفه عرسنا أنا اللهين عدي قادنا دابة مركي أنا عدنا أما أنا عرتمائي عوذي ذلضنا إذن كأي عريان شيء عنيون يقربين عد واغ لغطوره واني كان عطير تاسه مركان عابق نقضي حوقيقي آد عطيريسي مياد عاسي قرودي وعد عياري ليلتري عدن كاللوف وهي عيل بضنا نفتن عرسي لأه لبات إي عدنا ممتان تي عقبا ماشان عرسا إراهدو محي إي وعيدا مانا عذر بوغا إي عين حن لايقا أبوري معيدان دبر قويي ولي عذابه هيا عوضي وعدد وايي نفتني ما إسكع الراوضو ليقمو إسكع عاعو ودنهان عرتمايا شقادة موكع روضو إسكا ديدا عليسكا أنا أن عرب بيلو آقرا عرسو الدونتو مريم يدو ولو الدقيراركا باحاتا انتوات كيسان ويسيتري ناهداد قبياتهي راضيها لطقاية إيقال لقصو حاشيها غماشك أرورسو لقصو إلا دافاتا دكتا مريم أقوستي هو وينيتاقل مالي عواء الله أويركتان الله با إيادو بورسا جحجيحان وواهورا انتلا نعي إيادو واحتر لوغا لغي جيديسا ديبادة أغباح دي قوليجي المدى كده دانيسي سيدي أتلافسانيسي مروغادة نياد جبكا إيالالالكا كموغدي إيادو يوحكرا هايين باي هرتاب بانان إساقا سعوتي ماي قرانين مالي أبارتو مغالا وينتي باي هاد بادن أقاضي وحالا هاي duburki gabal damaayo waxana hay mitasho dirgin weeyda socodki magaaladu waa baabuur dad iyo buuq badneyd abaar markay iska meehanaabaysay bay daashay oo ilaan waa xaamile awoodi weeyday socodkii micnaha daraaye ay hadba dhan u talaabay joogsanaysay darbi cidla ah lay salka saaratay boorsadii oo meel agteeda kala taal waxa ku jiro dhana loo wada jeedo ilaan ma xiro way dildilaacsaneede bay dhagta haysatay hadba baabuur dhalaalaya gabdho isjalqinaya adduunyo wada birqaysa baagaheeda xawaareynaysay sheedda unbay ka eeganaysay iyadoo noloshaba quuska joogto aan uba jeedin dhaldhalaalka iyada ka daxalaystay markaas waa casirliiq qoraxda curifka sii gelinaysay meel ay wax ka qabato amay ka abaartana may garanayn waxaa aad yaab u lahaa maryan soo baxday meeshii u soo baxday xagee bay si joogtaa mar dambe bay xasuusatay inantay horay isu jiireen isaga la oran jiray waxay hadba dhan u luudaba maqrib dumay noqotay dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd waa iyadoo ku dhicila inay istusto dhowr adeegto oo is yaqaaneen meel baastay ka shaqeyn jirtayna dabis la ahaa iyada geeri waxa la noqotay qofku yaqaanaa ha ku arko adigoo ilmo aan sharciyeysnayn la meermeeraya oo meelad fooda geliso adduunyada kala waxay aad u jeclaatay inay iska dhimato may aqoon waxa isdilista la yiraahdee way isdili lahayd haddayba in yaroo fikrada ka haysato Maryan oo wali magaaladii dhex lugaynaysa garana la meelay abaarto habeen madow bay noqotay waxay il ilaashatay derbi ay seexato taasay arkootay derbi dad kale badani kor horaba intay waraaqo googladeen xarxaranayeen kama ay deerin inay aragto dad sideedo kale dibad jiif aho irka xabkaysanaya dad oo dhalmay rabin inay derbiga kala diristee dumar bay ka fiirfiirsatay wayna ku jireen iyagoo waliba aan yarayn badnaa maryan iyadu waraaqo ay googlato ma ay wadan meel gees ah oo dhaxanta looga qararay way fariisatay dadkii meelaha jafjafanayay oo dhan rag iyo dumarba oo iyagu is wada yaqaan baa isku mar maryan soo wada eegay hal mar bay isku mar sidii iyagoo amar lagu siiyay qosolka wada kaceen haye hadda bal noo waran goorma durfigaagu soo dhacay magalabta la joogo oho mise meel baad ku qarsoonaan jirtay soo dhowow gacmo furan derbigu waa derbigaagii gogolna adaaba dhar qaba boorsada maxaa ku jira maadna tustid aan dharka kula huwanne
iyagoo weli sidii u hadlaya baa Maryan la galay, way cabsatay oo inta hadba dhan eegtay waxay istiri kuwani adayba ku cuni doonaan meesha isaga carar. Hadallahan bay inta waxay sidatay jiidatay iska kacday, ay sii dhaqaaqaysay maahe colkii meesha horay u deganaa baa ilqooreedda iska wada eegay oo intay isu wada iljabiyeen mid ka mid ahaa yiri, haye maxaa laga sugayaa, ma cid lagu daro, waad arkaysaanoo waa baadiye waryaa ku xiiraya oo loo duceeyaa, hadda ha ilaabina wixii lasoo helo inaan lala kala dhuuman doonin. Ninkii horay hadalka u bilaabay una muuqday madaxnin iska dhigaya ayaa laba dhalinyaraa inta farta ku fiiqay yiri, labadiinan baa u xil saaran baadidaas, dhaqsaadna uga warkeenaysaan, halna iska jira inaad wax qamqamtaan, ka boodayay dhuumane. Dadka meesha buuqayay waa dad cayr ah oo dibjir ah, aan meelay seexdeen daayo waxay dhuunta maryaan hayn, waxay ku dhaqaaqaan tuugo wax dafid aalkolo ay meelahaas ka shaxaadaan ama shilin ay dafeen ku gataan. Derbiyadu waa u guri ay seexdaan, tuugada iyo wax dafistuna waa u shaqo, wax nool ama nolol ka rajo qaba maaha. Waa dad inta iswada nacay nolosha quuska jooga, walowba naftu ayeen deyn iyagoo badan oo tiradoodu boqolaal kor u dhaaftay bay haddana dhan markii laga eego iswada garabsadaan, maxaa yeelay dantooda iyo noloshooda mid ah way heshiiyaan iyagu oo way kala waana iyo tala qaataan. Waxay helaan waa dad sida badan wadaaga, inkastoy u kala badsadaan siday u kala xoog weyn yihiin. Labadii Maryan la daba dhigay siday u sii daba nagnag lahaayeen iyadoon laysla hadlayn baa lasoo taabacay si loola qabsado Maryan. Mid kasta wuxuu hoosta ku wataa midi loo soo saantay in wax lagu dhaco, dadkana lagu cabsi geliyo ama ha lala dhaco ama ha la tuso si loo qalqalgeliye. Wax la soo dhiga nabnaadaba mar un baa laysla soo simay, kii lahaa aniga iida ayaa inta Maryan garabka garabka ugu dhuftay yiri, ob naa waa sidee, maxaad ii dardari, mise mid nafteeda nacday baa tahay? Kii kalaa isna soo booday, walowba ayaan xisaabta ku jirin inuu isagu hadlo, yirina maxaad inanta ka rabtaa inaad erhaye, malaha nabad. Maryan aragtay in meesha wax laga wado, intay istaagtay bay daymo kulul ku fagaejisay, mise waaba qayb ka mid ah kuwii dhowaantan ka soo baydaday. Way fahamtay in jar loo degayo meeshii iyada ahaydna laga soo raacay. Hareeraha ayay eegtay, mise dad sidaa ahoo ku dhowi ma jiraan? Way jiraan qofqof aan sidaa u danaynayna meelaha iska xawaaraynayay inay af labadii yeertay maagtay, misena la ahaan weysay. Waxay istiri bal hadda u yara sug intuba inteeda kii horay wax u daandaasaday baa yiri, naa maqal, miyaanan kula hadlin, maxaad iigu jawaabi weysay, mise afkaagu hadalka ma karo ilaa laga hadal siiyo? Hadalkaa intuu lahaaba boorsaday sidatay buu qabsaday, kii kalena garbasaartii iyo masarkii buu aaday. Maryan baa inta boorsadii isku duubtay qaylo ka kacday. Mar alla markii la arkay inay alaabtii ku dagaalamayso baa labadiiba isku mar intay midiyihii ay siteen iska soo jareen, midba dhanka gelshay iyagoon u meel dayine ha idinka harto ha idinka aamusto uga dan lahaa. Maryantii qaylinaysay baa shibtiri midiyaha markay aragtay, midiyihii midna cududda iyo garabka halka ay iska galaan hoosteeday ka gashay, tii kalena si balfis ahoo dhinac mar ah bay gacanta dusheeda uga gashay. Nasiib wanaag khayladii Maryan ayaa waxaa maqlay booliis roondo ahaa oo meel aad ugu dhow ka soo laabanayay, xaggoodayba u soo socdeen, sargeeskeed baana kaga gudbanaa. Ay wiiqwiiqda maqleenba orodba isi soo wada qaadeen, askartu afar bay ahaayeen. Markay soo laabteenba waxay isha ku dhufteen qofka sii dhacaysa iyo labada qof oo inta wax dafeen cagaha wax ka dayay. Mid ku oo wax dafay ka mid ah baa iyagii afka soo saaray, hortiisa sidaaba uma eegin, maxaa yeelay tallaabo qaadaba gadaal buu eegayay. Askartii aragtay in meesha dambi ka dhacay waxba may joogjoogsane, tuugadii bay hareeraha ka dhigeen. Kii xaggooda soo aaday haddiiba way qabteen, kii kala salawaa meel uu raad dhigay. Kay qabteen wuxuu ahaa kii boorsada waday, inta laba diblo katiinad ugu sooceen, feer iyo dharbaaxa islaaf ahna u dhiibeen bay soo taxaabeen. Goobtii bay la soo aadeen waxay yimaadeen iyadoo dad dhowr ahay, qof dhulka yaallo dhiig ka shumayo kor dhooban yihiin.
yihiin inkastoo meeshu magaalada dhexdeeda ahayd haddana baabuur ilaa marka ma soo marin haday soo maraan waa la qasbi lahaa ruux dhaawac ah baana lagu geyn lahaa isbitaalka mar dambe taksi la helay maryana lagu qaaday askartii baa isqaybisay oo midna baabuurkii dhaawac qaaday raacay si uu la socdo meesha la dhigo saddexdii kalena tuugibay waxay u soo kaxeeyeen saldhigga saldhiggii baa la keenay sidoo kale inta la weydiiyey wixii la weydiin lahaa buu damcay inuu waxan jiro loogamase jimcine goomanka inta laga garaacay laga hadalsiiyey kii kale iyo kuwii soo dirayba intuu sheegay baa lagu soo wada guray dembigii dhacay oo dhan dhowr saacadood baa looga soo jeestay isku habayntiisii meeldhiggiisii iyo wixii la halmaala askarigii maryan raacay baa soo dhacay isagoo baabuur lagu sido saldhiggii buu qaylo la soo galay oo yidhi war waa waray war qofkii way dhimanaysaa haddaan dhiig la siine dhiig ha la dhiibo war dhaqsada waa ruux nafbaxaye kii habeenkaa shaqada u madaxda ahaa ayaa inta bale iska dhiga yidhi oo waxaan ku weydiiyey cisbitaalka miyaanu dhiigkaydahay ool kii qayla dhaamada ahaa oo aad u xiiqsan baa yidhi war mayee dhiig waa yaale kii furaa hayay ayaa lala'yahay gurigiisii waa laga doonay oo la soo waa dhowr askari baa la kaxeeyey si dhiig looga soo miiro markay meeshii tageenna waxay la kulmeen iyadoo kor hore dhiig laga soo qaaday cisbitaal kale lagu duray welina ay miyir laadahay tii ugu weyneyd waxay ahayd markii maryan cisbitaalka la keenay taktar arkoo qabta waxaa ugu horreeyey kii hore u daaweeyey cabdi fakiyey markay is-afgarteen kadib taktarku mar alla markuu arkay inay maryantii balaayadu ka socotay tahay oo weliba uur leh ayuu u maleeyey in cabdi soo dilay haddayan dhimanna oo la daaweeyana laga yaabay inay iyaga lugta la soo gasho wuxuu goostay inuu isaga maquurto si sahlan ay isaga nafbaxdo waxaase taa tuhmay oday da'weyn oo taktarka kaaliya u ahaa shaqadana habeenkii wax ku lahaa odaygii baa soo giirtay dhiiggii doonay oo maryan badbaadiyey maryan intaa hadba dhan laysula jiirayey way maqnayd oo miyirba waxa ugu dambeeyey markay midiyuhu ku dhacayeen odaygii taktarka tuhmay booliskii buu hoos uga sheegay oo yidhi askaray idhagaysta idinku sow lama idan socon qofkan la soo dilay haa taktar askarigii baa yidhi haddaba waxaan kuu sheegayaa in ninkan taktarka ahi aanu doonayn in qoftani noolaato anigu garan maayo meelay wax ka socdaan odaygii taktarka ahaa baa yidhi askarigii baa shakiyey hadalkii loo sheegayna qaatay wuxuuna ku soo qoray oobiga buugga wixii dhaca lagu qoree saldhiga yaal arrintii waxay ku dantay iyadoo maryan la badbaadiyey tuugtii oo dhan lasoo wada qabtay takhtarkii oo fallaari ku mudan tahay iyo kiiskii oo meel laga bilaabiyo meel loo raaca leh degmada wax ka dhaceen habeenkaas hawsha nabadgelyada waxaa madax u ahaa nin gaashaanla ahaa aqoon ku filanna lahaa aadna cadaaladda iyo nabadgelyada u jeclaa ma uu ahayn qof qaata musuqa iyo waxyaalaha laysdaba mariyo sida badana ninka madaxda u ah howlahaas oo kale dhowr saacadood markuu joogaba waxaa loo soo tabiyaa wixii dhacay oo dhan goor saacaddu waqti dambe joogto waagiina aan wax sidaa u weyni ka harin ayaa loo keenay wixii dhacay wuxuu dhagaystada mar unbaa la soo gaaray arrintii maryan markuu maqlay naag uur leh baa middi la gelgeliyey buu aad u xanaaqay wuxuuna qaadan waayey sida sharciga loogu tumanayey aadminimadana loogu xadgudbayey siduu u fadhiyey intuu iska bedelay oo wejiga kaduuday buu yidhi waxaad iigu yeertaan dhammaan in alla intii ka goobjooga ahayd iyo kuwii ka agdhowaaba degdeg baan u doonayaa waa loo wada yeeray hortiisayna soo wada dhoobteen markaas ayuu mar labaad ku amray inay ka warbaxshaan sidii wax u dhaceen hadalkii iyo warbixintii baa siday ahayd mar labaad loogu celiyey markay dhammaysteen baa askarigii cisbitaalka tegay soo booday oo isna sheegay sidii dhanka cisbitaalku wax uga dhaceen takhtarku isugu dayey inaan qoftan la daaweyn gaashaanlihii baa inta miis horyii la rabaaxay yidhi haa maad noo sheegtaan oodna tidhaahdaan waa qof la asasiinaa maxaad kaga daali walle intaan dabagalaan ka soo dhalaali doonaaye xusuus qor uu lahaaye horyiil buu la koray oo kiisku siduu ahaa ama u dhacay iyo siduu ula muuqdayba si kooban inta ugu qortay wuxuu u yeertay dhowr askariyo uu daacadnimo howlkarnimo hufnaan iyo dannimo ku yaqiin askartii kaloo dhan buu iska kala diray iyagii mooyaane